ko taariikh la sugano siadu xuqiha sahiyo qalad wixii dhacay su'aal waya taagan بسم الله الرحمن الرحيم أنيغو أه حاجي دونتو إبراهيم أحمد هذا الكيغا محوكوسة أبسين يهي أليه إن أبوري يا أمهد علين هيا بعد ديجيدنا محادو معيهن هيا قفنان كعالي قراني سببتو إيه تهي أن وحان فلانهيني أو سوهيني oo ilaahay noogu deeqo sagana noogu deeqay saasa uma celinayna maxaan helay wasiir maxaan helay bs saasa uma celinayna haddana anaga baahanahay tilaabada inay si socoto hore loo wado maxaa kale ku ceshanaya hadana koonta gaarisa waa in la shaqeeya gafnanka su wanaagsan oo lillaahi oo in la garab joogto loo shaqeeyo loo shaqeeyo waa in laga dhageeyo ilaaliya xumaanta iyo fidmada ee Garissa koonti ama Kenya ahaan waa in laga ilaaliya waa xumaan la yiraahdo maxaasagana ugu cushanaya oo ka baryahay ma hadda bacdigeeda waa in uu aqoonsado odayaashiisa guud koonti Garissa ninka saw aan aqoon mid ku kasay seenin waan dareef orodka waa inuu iska ilaaliya oo odayaashiisa oo la shaqeeya oo uu yeerta oo la taliya oo la shaqeeyaan assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh arxaan raxiin wa salaatu wa salaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam aniga oo leedahay haaji rashiid haaji xasan maxamed kuna dheer rashiid xasan iskaneeri maxaad mahad u celinayna allee qaaliqaha oo naqalqay waqtiga maanta aan joogno soo gaarsiyay ilaahay baa mahadaas u celinayna inta kadib maxaad mahad u celinayna gafanaha magaalada kontan garis ali ibn qorane jagada maanta uu nasiiyay hadaan qoyski aanahay raamaxad aanahay uu nasiiyay waa umad cilina mulki salaad onle had markii gabadhaasiito jagada ali uu siiyay anaka daan beeshi raamaxad aanahay waan umad cilineyna midka kale garisa konti ma keya muzima maanta xogaa qeyli waa ka jirta maxaan ka cusayna keya mid kor iyo mid hoosabo waddanka in qalaalka iyo qalaafka laga daayo kan ka soo noqday Cali Qorane waan ku meedcelinayna waan ku meedcelinayna waan mahadsan tahay Beesha Raamaxad hadaanahay aad iyo aad boqolkiiba boqol waxaas intaas in ka badan waan kaaga baahanahay jisaa kuma laam mulki salaad onle waad ku mahadsan tahay shaqada aan noo siisay jisaa kuma laam qeyb liirada Uusmaan Maxamed Barqalle maxaan mahad u celinayna gabanaha Cali ibn Qorane hadaana Beesha Raamaxad waad baan ugu faraxnay jagada aad siisay mulki salaad onle department ka livestock marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kula shaqeyno oo gacmo duub kula shaqeyno oo ku garab istaagnaan diyaar u nahay waxaan leeyahay Garissa hal iska dhaafo hal iska dhaafo jiidka isqabshada hal iska dhaafo aan la shaqeyno gabanaha anaga meel dheer buu na gaarsiinayaa anaga Garissa baan ku dhalanay oo na soo xasuustay maanta nafaaskaas uu na siiyay waad ku maasantahay gabana Cali ibn Qorane thank you very much And I was a former councillor, Bologolol Fafi, subcount. I give thank Mahan Mahad Ulleya, Governor Ali Bunob Qorane. Taso oo nasiyay xibinta livestock, gabadha uu ku magacaabay mulki salaad onle. Ayaan mahad uga celleyna. Taas kadib waa xibin aad u weyn oo aad u qiimo badan haddii aan nahay. haddii aan nahay Beesha Raamaxad aad baan ugu faraxsannahay wax walbana wuxuu qabaa joint of command kala horeen iyo kala dambeen buu leeyahay waxaan malaynayaa gabana xibinta uu na magacaabay waan ku faraxsannahay inaan la shaqeyno aan garab joogsanno